waxay samayn jireen maanta ma samayn karaan. Waqti ay quraacuna ay ahayd ayaa qof walxaha qarxa isku soo xiray, wuxuu ka soo baxay buushash meesha maqaayadaha meesha ku yaal meel ka mid ah sida warbixinta lagu sheegay. Ninkaas wuxuu dhex maray dhar u eg dharka boliiska ayuu gashnay. Ciidanku way iska mashquulsanaayeen, quraaci cunaayeen. Ciidankii meesha iyagoo tiro kooban oo ciidan ah meel taagnayd isku dhex tuuray waana ku dhex qarxay. Marka waxaa maanta meesha ku geeriyooday 18 xubnood oo ciidanka boliiska ka mid ahayd, 15 kalena waa dhaawac,